أجن عصت داريا مرغمال كي جدها مجال ذا بور ما يمان تجد ذا بارها هيل قبل كور يجزي على بايك زوروريين أجن عصت داريا كا كجن عصت جدها مجال ذا بور ما حاسة جد قيم ولا له ذا بارهو كهب سدين وحاط يقدني كلا ورجعي جد ذا بارها هيل قبل كاوضل أو حنا قرنت هال كاسي كار دكار كم ذا مسؤولين تا أكم ذا عدد كي زوروري على بتا وحنا يدهدين برنامج كنا عودنا تاكلين تا ولا لها تاكل ولا عن كت تاكلين إنه aan ku wareejin oo yani maartay ka kooban shtayaal yani maartay dhowriyo 70 iyo awo dhowriyo 40 xabadood ah iyo yani maartay dhar badan oo yani maartay fanaanado iyo koolar iyo jaakadeys ku jira oo aan insha Allah ta'ala ka soo qaadnay oo yani maartay aan ka soo gurnay walaalaha dhalinyarta ah يعني مركز شغالها وفبدا بعضها اي كجيران يعني مركز تدك كلام من ساسكن اي كجيران ايوه هاوش يعني مركز او نغرق يبقى تي ولا يعني مركز يستغنى يعني مركز تي كان عصت هذا كثير سن رما هاكم حكى سلامي عيدي كسوة هيبقى شيء هاوش بيضا اللي هو عاوني ولا لها طوال سنة عبارهم سامين واحد هالك كسوة ورنا علاقتنا غير سنة تريد يسوي شغل سكايت een awaha iyo busayaasha iyo dhar cusub iyo dhar dhaxmeed iyo dhar hudheero ila bundadiyo wax wax yara aan ka soo uruunay uuna badan dadkii xubsatada shaqaalaha bacadlaha ama meheradaha suuqa ku yaala anoo ganacsata ahaan waxa kaga jirna maxamed bandoo qayb baax ka qaatay sidoo kale aguna waxa u mahad celiye walaalaha soo bixiyay deeqdani gudida abaaraha ee gobolka awdal sidoo kalena waxay ilaaha uga bariyeen meesha ay ka soo saareen meel ka fiican inuu ilaaha ugu bedelo waxaan idhaahdeen halkan galabta waxaan kula wareegaynaa darka iyo bustayaasha iyo cawyaha ay soo urmiyeen walaalaha murugmaalka ee bacadlaha ka shaqeeya oo ku jiro walaalkeen maxamed oo dadka khayrka u xaytay inta badan had iyo jeer hawlan ka qayb qaata waxaynu ugu ducaynaynaa walaalahaas u bixiyay alaabta inuu ilaahay ka jisaysiiyo iyaga runtii shaqo xoogsata ah oo intooda badan mulkiilayaal ahayn oo murugooga maalaya haddana hadday garteen walaalahood inay dhaxanta ka saaraan oo ninkasi wuxuu bisha qaadanayay busta ka iibiyay ama cawka iibiyay ortaad bay nagu ducayna walaalaheen iyo mahadnaqay in lamada maxaa islaan qaamay ee soo gushay alaabta meesha muuqaalka aad ka arkaysiin aad iyo aad baan annagu hadda ula qabaa waxaan leeyahay walaabaal badan baa laynagu lahaa hadaalina ma garanaysa dadka ugu soo barakacay kuwii waagi hore cunno unba u darayd waa kuwan hooy ma haystaan sidaa sheegaysiin bustayga ugu soo risan waa la mid waxaan la wareegaynaa wareejinaynaa annagoo gudda taakulanta abaaraha mustayaasha iyo cawaha iyo dharka iyo halkaa yaala taasay soo bixiyeen dhalinyaro xoogsataan oo rag u shaqeeya kale u shaqeeya oo mushaqadoodi ka soo bixiyey aad iyo aad baan mahadnaqaynaa ilaahay baan mahadnaqay aad iyo aad baan mahadsan yihiin waan u ducaynaynaa iyaga iyo ragga dadaale ee ka soo ururiyey u soo dhiibeenba aad iyo aad baan u ducaynaynaa si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii guddiga abaaraha ee gobolka awdal ayaa waxay fariin u direen ganacsatada iyo waliba sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Boorama in laga soo wada qayb qaato waa Shacay Maxamed Kaan Shacabiga STV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.